kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena dabka hadal qodobkan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya sida aad ogtihiin ba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhaxeeya madaxda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada iyo waliba dad kale oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir taas oo lagu wado in looga wada hadlo xaaladda qallafsan ee dalka ka jirta gaar ahaan doorashooyinka shirkan ayaa intiisa badan waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa arrimaha doorashooyinka iyadoo oo gundhig looga dhigayo heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar ee 2020 Muqdisho ay ku gaareen madaxda federaalka kuwa maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa sabtidii ku dhawaaqay in shirkaasi uu ka furmayo Dhuusamareeb uuna socon doono ilaa 3-da bisha maanta 1-da ee Febraayo 2021 waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ilaa hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Lafta Gareen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa isna ama baxay madax kale ayaa ama baxday qaar kale oo maamul goboleedyada ka mid ah ciidamo ayay waxa weeye hordhac ah oo amnigooda suga ayay sii direen waxaynu eegi doonaa amniga Dhuusamareeb kalsooni darrada ay muujinayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee ciidamada faraha badan ay halkaasi ugu dirayaan oo ciidankii jamhuuriyadda federaalka iyo kuwii Galmudug toona aysan u kalsooneyn waxyaabaha laga filan karo in shirkaasi uu ka soo baxo ayaan eegi doonaa iyadoon ognahay Muqdisho xalay wixii ka dhacay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo jenaalo hore ama maartay madaxdii hore ee ciidamada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Allahu naxariiste jenaraal Maxamed Nuur Galaal lagu dilay ee qarax iyo weliba dagaal ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho waxaynu eegaynaa bilxogihii ugu dambeeyay ee shirkaasi iyo madaxa ku sii qulqulaysa iyo waxyaabaha laga filan karo jaamac galad ayaan wax ka weydiin doonaa qodobkan oo dabcan xalina aan idiin qaadan dhignay bal haatanna jaamac ayaan uga fadhinaa jaamac uu soo dhawow bal Dhuusamareeb yaa aaday yaa ku sii jeeda yaa la filayaa halkee buu wax maraya bismillaahi raxmaani raxiim waa salaam ayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan leeyahay nabadgelyada alle dushiina ha ahaato salaan kadib waxaan jeclahay bal horta inaan uga tacsiyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay maxaan ku dhahdaayto weerarkii waxashnimada ahaa ee ka dhacay shalay tugelinkii dambe hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaan si gaar ugu sii tacsiyeynayaa saraakiisha ciidanka maaragtaayto halkaasi ku dhintay oo boolis iyo militari way isugu jiray gaar ahaan Allahu naxariistay jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa ruug cadaagii ama maaragtay raggii dhilibada u taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii taariikh weyn oo mugdi lehna kulahaa maaragtaayto dhismihii ciidanka xoogga iyo dagaaladii kala duwanaa ama dagaalkii gobonimadoonka ahaa ee shacabka galbeed ee Soomaaliyeed la doonayay in gumaysiga Itoobiya lagaga dulqaado jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa runtii lagu xasuustaa ehelyeynimadii geesinimadii wadaniyadii iyo maxaan ku idhaahdaa ayto dhiiranaantii mar walba uu muujin jiray goobaha dagaalka marka maaragtay laga hadlayo taariikhdiisa iyo sidii maaragtay uu u cadcadaa maaragtay ahaana khabiir dhinaca militariga ah markii dambe oo heeda caalamiga xitaa la shaqeynayay runtii wuxuu ahaa qof bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku leh Soomaaliduse qofkooda qiimaha leh inta uu dhex joogo yacni ma fahmaan ama ma gartaan markuu ka baxo unbay gartaan isaga iyo intii kale ee ku dhimatay maaragtaayto weerarkaasi fulaynimada ahaa waxaan leenahay allah u naxariisto qabrigana ha u waasiciyo annagana gadaashood ilaahayna ma fidnayo ammaanka muqdishona waxaan rajaynayaa in maaragtaayto ficilkaasi dhacay maalinkii shalay ahaa in maaragtaayto wax badan uu lagu baraarugi doono hadduuse ilaahay maaha dhin intaa kadib ilkaasow waataynu isla ogeyn oo maxaan ku dhahayto siyaasaddii Soomaaliya way karkaraysaa siyaasadda Soomaaliya Soomaalidu ma karkaranaysaa dad baa karkarsanaya beesha caalamka la yidhaahdo oo maxaan ku dhahayto James Wall uu u horeeyo meesha Dhuusamareeb la yidhaahdana dee waa ta maaragtay loogu ballansan yahay shirkii hadda waxaanu joognaa un baan u maleyn hadda makhrib baynu joognaa madaxda tagtay iyo dee kuwa aan tegin waa hadda madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo iyo Lafta Gareen iyo qoorqoor iyo dad noocaasa yaa meesha tegay
إن كوا كلام يجنا ولا فيلا يا إن يتجان ومحن كده تروحي بعد المغرب مكدم بيا وبا يجنا الأغاني كل كوي تجي مركز روس مرهبي محن كده هذا تو وروس مرهب إن شعب كهلكات مارتي كل قنا نيت وما هيان شركة مارتي إن حولها السعودة ومحن كده هذا تو إن وناجي هاي وسمايين سودو وينتي إن مارتاي تصوم مع النمذي وحكست وناج أها أو أيهري أسوبيان لقمة حجلين يبقى محاو به يبقى غربة سويمت لقام ماشي جيل اللي كان يهبيه يا عدد إلى يا حرر دارة يا محاو كده هذايته يا جيل اللي كان يجي أو محاو كده هذايته شوف شوف أنت اللي سوق قري يا ماشي اللي كان يجي وين وين قبلها قريه ذا أن أهو يعني أنت مارتة تدودي بري أما تبينك بري شركو وكسع ذي شركة أهو رجيه مقالة روسا مرحب كي كدم بي سيدوه كله تدكو ذي بحوي وحفليين وناجي أي سمايين جوجشي أي دجان دلال كي قريه ذي أي أقرب حين تدك مرتلا أي أقرب حين جديد كذي يا جواري ذي أي مرتلا سيين إن أبال كذا وح كلا كمين الربين إن مجا كوي عشان نمين الربين إن منفع كوي لان نمين الربين وحي الربين إن مارت يسوع مارد وكوي هشيسو وأي قاتان محن كده هاي تو كريديت كاس أما مارت هاي تو إنت هير اسم عدا محن كده هاي تو يجا دلال كذي iyo maxan ku yahay deegaankoodi ay ku muujiyeen inay maartay Soomaalaha Soomaalida iyagoo tixgelinaya in maartay to heshiisyadii lagu gaaray dhusa mareeb in la hirgeliyo lagu dhaqmo la tixgeliyo in maxan ku yahay to Soomaalinimada tii mayna dhicin de shacabkii marka reer dhusa mareebeed anu hadda wax loo tagayo ma garanayo ha sababtoo ah qofka bini aadamka ah meshad geysu ku jooga dadkii shalay to qiimeyn weeyday intay ku qiimeeyeen ku xambaareen wax walba ku horeen aynu ogeyn salaadintoodii iyo ugaasiyadoodii iyo oday dhaqameedkoodii intay isugu yimaadeen oo shir qabteen markii la isku mari waayay shirka ay ilaahayeen maxaa ku dhahdaa to yemeena albaabka idin fadhiisana rabtaan ay dhaarinayeen ay ilaahayeen idinkoon wax uun ku heshiinin ka tagimaysan meesha يعني دتك به يبقر بوناجي لغة يقيمه لغة موجية إن محمد إله ذايته لقى أبعل كدعي المعركة ذايته اللي تحجرين واي اللو أقوم سو واي حتى وحي المدنعين ما أنت أنا ودي واحد ولا تجاهي ما جرني هدي كوا هدي على تجنا ده هول أطال معها صارت أدل أمين كربة ماشي متشوجان ها وطه جمعوا حنوي من إن madaxda maamulada qaar kood oo ciidamo fara badan iska sii hormariyay madaxweynaha Jubaland iyo Puntland bisha July ee sanadkii 2020 iyadana sidoo kale ciidamo fara badan bay iska sii hormariyeen iyadana ognahay hadda magaalada dhuusa mareeb amnigeedu inuu fiican yahay oo la adkeeyay ciidankii maamul goboleedkaas iyo kuwii federaalka ay joogan kalsoonida darada maamul goboleedada kale aysan qabin madaxdooda ee bisaniye Jubaland ay qabaan iyada maxay tahay ciidamada faraha badan ay soo hormarinayaan in taasi waa iska cadahay oo waxa damaarta meel loo sii raadinayo ma aha meesha nool baa ciidan baa u jooga wax ciidan federaal la yiraahdo oo Soomaali ay ku midaysan tahay oo jooga dhuusa mareeb ama Muqdisho jooga ama meel kale oo Soomaali ay jooga ama Garoow jooga ama Kismaayo jooga ama Gaalkacyo jooga ma jiraan ciidanka jooga nimba askale mid walba ma jira wax ciidan oo ay soo ciidan Soomaaliyeeda macnaheedu ciidanku dhaxdhaxaad ma jira ha ma dhaxma ha dhaxdhaxaad ciidan qaybta 22aad waxa weeyaan waa ciidan farmaajo askale iyo maxaan ku inta taageersan xataa qorqor waxba lagama weydiiyo sawaan garan marka de ciidankaas meesha jooga tin nimba u jooga ciidankan geysanayna nimba wata marka waxa weeye dawaa ciidan marka ciidan Soomaaliyeed la helo oo Soomaali oo dhan ka kooban oo maxaan ku ilaahdaa ito la aamini karo waa gooni waliba ciidanka jooga hadda galmudug waa ciidan waa ciidan iyaga balbal bay soo dagaalaan say u joogan magaca ay soo wataan lagu leeyahay waa nisa iyo waa maxaan ku ilaahdaa ito wixii kale muxuu ahaa waa in adu magacyo leeyihiin sidii marka uu iyaga laba beelooday oo kala baxan bay wadhaas ka saari marka goormay noqonayaan marka ciidan waa qoy qaybta 20aad baa lagu leeyahay 20aad inta ku inta duuleen iyagoo ciidan ah oo magaci wata oo dareeskii wata oo baabuurtii magaca dawladda ahayd wata maxaan ku lahayd xaafadaha weeraray bay ahaayeen kuwa meeshi loogu dilahay saraakiisha ciidanka ee magaca dawladda wata iyagana maxaan ku lahayd reerka loogu dilahay wey marka wax ciidan dawladda la yiraahdo oo haba yaraatay joogaahi ma ay jiraan ما مارتاي تو ان لوغمانا تلمامي كرا عيدن دوليد واون مليشيات ميشا تشوغو لكن مقع لسيي واتاي مدحوين احمد محمد السلام
ciidan ka hadda ee uu iska sii hormariyay ee Kismaayo ka baxay dumar baa ku jiray awalna dumar laguma arki jiray inta badan ciidamada ilaalada madaxweynaha Jubaland maxaa hadda keenay in dumar lagu soo doonay ciidanka ilaalada dumar July waxaan arkay gobol laha lafta gareen bay ilaalada u tahay oo ciidanka hadda laakiin lafta gareen bay iska baxay butlaan lagu jiray gobol baa iyadana aan arkay laakiin hadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa lagu arkayaa dumar ku jira ilaaladiis ilaa meeqa dhan yihiin oo ciidanka la iska sii horumariyay walaal kooti hal gabadh baan arkayay sawirada ku arkay marka kuwaan buu iska bareejeenayaa oo malaynayaa lafta garaam iyo dini soo waagi hor mid lamaanay maan sawirna mid buu ka haystay uu kullay inta gabdhuhu xaq bay u leeyihiin gabadhii ka bixi kartaa arrimaha ciidanka ciidanku wax dhib badan weeyaan gabdhaha Soomaaliyeedna dee qaar ragga ka karti badan yaa kuliyaa jira marka wax sii maaragtay weyn ma aha in gabadhu ay ka mid noqoto maxaan ku dhahayto ciidanka dayna maxaan ku dhahayto meelaha ku umuleynin ay maaragtay caadi tahay waxa weeyaan waa askariyad weeyaan marka shaqadeeda iyo waajibkeeda unbay gudanaysaa dee gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdho firfircoon waa gabdho geesiyaala waa gabdho maxaan ku dhahayto qaar badan oo iyaga ka mid ah ragga ay ka karti iyo dadnimo badan yihiin weeye waana maxaan ku dhahayto dhinaca aaminaada ragga lamaba aamini kara moogta gabdhaha la aamini karaa laakiin oo maxaan ku dhahayto gabdhuhu waa ma aha sida ragga oo kale khaa'imiin ma aha oo inta badan maxaan ku dhahay ragga wax isdabamarin iyo khaa'inimo iyo waxyaalaha maaragtay laga yaabaa inay ku soo maaxdaan marka gabadhu kolley waxay un ka mid tahay ciidankaas si guud markaan u fiirino yacni ammaanka iyo ciidamada la dirayo dee waa awal horna la diray dee nin aaminahayo meesha ma jiro waay xasan sheekh hadii waa la is-aaminsanaa oo dhib badan ma jirin siyaasad baa la isku hayay hadda cadaawad rasmi ah yaa meesha taalla waa la is-cadowsaday maxaan ku idhaahdaayto nin beer kaga tegaya ama hal daqiiqa abun uga dhimahaya ma ay jiraan marka waxa weeye farmaajana dee waa tabar la yahay mooyaane hadduu tabar hayo dani iyo maxaan ku axmed madoobe midkoodna yacni hal maalin hawada ma heleen one day maalinkii uu xilka qabtay iyo labadooda hawada ka xidh lahaa hadduu awooddeeda leeyahay laakiin dee waa tabar darro unbaa haysa marka waxa weeyaan cadow tabar oo aada og tahay haddana inaad isu sii dhul dhigto wax ay sheegaysa male waa inaad maxaan ku idhaahdaayto cadowgaagu intuu wato in la eg farmaajo markuu cadaawadda iyo naxaliga iyo xumaanta isaga ka buuxda ee uu maaratay soomaalida ku kala geynaya markuu dhaafo dee kuwana way iska soo dhaafi lahaayeen ciidanka laakiin dee markii isaga wixii laga arkay unbaa meesha yaalla wixii isaga laga arkay ee looga maaragtay dareemay unbaa keenaya xilliga xasan sheekh waa run nin walba meesha iska tegi jiray isagoo bakooradiisa wata laakiin kan waxa weeye waa isagiibaa wax kale ah markuu aad wax kale noqdeen iyagoo wax kale ahay u tegayaan marka laakiin solosma odhan karo axmed ideen iyagaa qabsoomi waaye oo madaxweynihii waxa weeye jamhuuriyadda federaalka ee waxa weeye iyagu ay hoos tegayeen waxa weeye ixtiraami waaye oo howlo kala galay madaxweynuhu waa la dhihi karaa yacni maaratay ixtiraam iyo waxaas kuma wahayo laakiin dee isaga madaxweynaha ummadda soomaaliyeeda iyagu ma dhahaya anigu way fiican yihiin dani iyo axmed madoobe laakiin farmaajaa ka sii xun sababtoo isagaa madaxweynihii ummadda soomaaliyeeda isagaa magacii ummadda wata isagaa la rabaa dadkan uu hoggaanka u yahay in uu maaragtay isku dumo oo isku wado oo uu samro oo kii uu qoorta jabin karana uu qoorta jabiyo kii maaragtay qoorta u jabooyda ama u dhaqaaqi waayana uu caqli iyo farsamo kale ku wado laakiin maxaan ku idhaahdaayto anaa maxaan ku idhaahdaayto balaayo dhan ba anaa bilaabi oo maxaan ku idhaahdaayto dee madaxweynihiina waanahay yacni markay taa ay timaado dee geel waxaa layidhi curadkiisii durduriyey arrinkiisi maxaad moodaa dani iyo axmed madoobe waa laba gudoomiye gobol weeyaan markii la fiiriyo yacni maaragtay titlekooda oo waxay noqonayaan dee isagay hoos yimaadaan madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo hoos yimaadaan labadii maamul ee xukumaya si kasta oo cirfiidiye u yihiin oo u xun yihiin isagaa laga rabaa inuu siyaasadii uu ku wadi lahaa uu la yimid haddii xoog u shaqayn waayey adduunka inaad xoog keliya aaminto oo aad dhahdo wax unbaan qaniini adoon ilkaba lahayn dee waxa weeyaan marka dambe meel cadda unbaa kasoo dhici waa tahay marka farmaajo isagoon ilkaba lahayn waxba qaniini karin UCD waxbaan qaniini dee nin maxaan ku idhaahdaayto adan kana ciidan badnayn maxaan ku idhaahdaayto waxaad dheer tahay oo kalena aysan jirin magacaa lagu siiyey keliya aad laga yaaba inaad un dheer tahay inaad maaragtaayto suulisuuliso mooyaane haddii aad maaratay xumaan u muujiso dee xumaanteedii aad muujisay mid lamid a unbuu ku muujiy marka waxa soomaaliya yaalla oo dhan waa xumaan farmaajo laga arkay hadduu isagu wanaagsan yahayna soomaaliya way wanaagsanaan maamuladuna way wanaagsanaan hadduu isagu xumaadana iyaguna way xumaan sideedabana
رج ولاله وحه كدعمه والواي والوالب وها يعني منك يجري إن وح والب رك وسمي سو والب أولا دقمي قاب كسته وحب أولا دقمي يعني وحوها بغرتو يدي وقو أود بدنيت برج أفريقيا يوه جان كها مركن منك النوع عسا وذي وحابه لا جد حلا وحكم ذها رج وح والب كسمي رج يعني هو يدين وها يجري نين مثلا سوق على هو يذا يعني فول وان يجري هذا نو ولاله وح كدعمه وان ويجري رج يعني محمد الله ذايته إن لا عيله أما لا مارتي لو أول شيء أما لا إسكودة في علاه النوع عاسة رجوا مقاطه رجوا حوي ورجوا يعني نك رج أنا سر رج نما كشرته يا الله لا دقمة ما لك أسرع ده واتكأت كان كرتانا ده ولد ربحها لكن أول كأت كان كري ده عن روف بتفتو واحد هاي بكو أقوى كون مبونس كعلنا واتا جمعوا كليبا شركوا وفرم دونا ونصعون دونا وحبذا وأنك هذا دونا يقلب الصو حس عضه هذا وحرب اللوس وأولادنا كسر كعبه سؤالش أقوى الرئيس وحوي محل غفل أنك عشرين كل يبغى أقبل ما مقولدي ولا وده تغيّا إنك استوى الغيابه أنت أصلا سر رسم أوفر من إن كل مجن جوني هاي وحوي لع دونا شروطا يمن دونا ما مقولدي ذا قارس إذا جبلان أو إذا أنت قدرت تبان يصير يعني اللي مدن وحالس محا مركي الغفل أنك وناكسن oo dhanka xun aan dhinac iska dhigno dhanka wanaagsan markan ka fiirino maxaa laga filan karaa in ka soo baxo waxba aniga aragtidayda sababta dadka meesha isugu tagaya yaan aqaanaa in marka ma filay aniga in wax ka soo baxo waa taa sababta waxa weeye in nin walba wuxuu rabaa tiisa inuu socodsiiyo in xilligan hadda kulankan hadda hadii beesha caalamku inta ay dhex fariisato bud u qaadato ayna maartay iyadu ayna isu soo jiidin oo ayna isu keenin oo ayna waxaan ku dhahay iyadu ayna ku dhex jirin ama aqal ay ku heshiyaan iyaga ma booqdo sababtoo ah hadii ay leeyihiin aqal ay ku heshiyaan wixii shir ahaa ee la qabtay oo dhan maxay wax uun uga hirgelin waayeen hal mid ah kan ugu dambeeyay ee la leeyahay 17 September waxa laga maqlaa oo dhankan xalana jooga baa laga maqlaa mooyaan laga maqlo kuwan Soomaalida ah sawada fahmin marka ma in muuqata aniga wax ay ku heshiin karaan sababtoo ah aqal ay ku heshiyaan ba ma lahaba suurad gal miyay kula muuqata maxaa Cabdullaahi farmaajo inuu dhihi waa tan suuriyaanu wama mar hadduuna dhahayn anigu waa tan suulay maxaan ku ilaahdaa ito in cidi tala u dhiibanaysan ama baarlamaanka waxaan idin ku dhiibi gudoomiyaha armo dhihi waxaad walaaqanaysaan walaaqda anigu dalkayga dadkayga inuu tan suulay xilliga ay ku haboon tahayna maxaan ku ilaahdaa ito waan soo waan soo istaagay armoodhihi mar hadduuna taa dhahayn halkeedii u bay kala taagnaan marka waxa weeye